Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan wuxuu noqon doonaa mid qayb kala duwan aan uga hadli doono qaybta hore waxaan kaga hadli doonaa xeebo badan oo ku saabsan bartameeyo xilka ka tagistiisa iyo waliba waxay ka dhigan tahay waxa sugaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba sida Kuman iyo waliba gudaan kooxda kubadda cagta Barcelona la dhaqmi karaan imma geesta kale waxaan kaga hadli doonaa kulamada koobka UEFA Champions League caawa hadii noqon lahayd nadiga kubadda cagta Manchester United Leipzig iyo waliba nadiga kale Barcelona iyo Juventus hadaba aad ku cusubtay fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaag sidoo kale channelkeena kale qayska show hadii aad tan halka warbixin xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa ama documentary ama holac iyo waliba waxyaabo kale aad u xiiso badan ayaad ka heli doontaa hadii rabbi raali ka noqdo insha Allah halka adigaana tagtido subscribe tina waan ka rajaynayna abdumaasantiin hadii aanu ku bilowno Josep Maria Bartomeu muddo dheer kadib oo la lahaa musalsal qara uu ahaa reer Barcelona oo iska soo gabagabeeyay habeenkii xalay toolaha inta aanan bilaabin horta su'aashu waxay tahay ninkan shaqada ma ka tagay mise waa laga ciiriyay dabcan dadku waxay isku waafaqsan in laga ciiriyo sababtu waxay tahay marka Yulibor warbaahinta Spain waxa iyadu ciwaanay kaga dhigtay ninkan markii isagu ninkan la go'doomiyay gibi ahaanba meel uu ka baxay isagu waay ayuu go'aansaday isagu inuu isaga tago sababtoo ah codsigii uu dirsaday isagu wuxuu lahaa 15 ciise dib hal laygu dhigo si waraaqiga aan u toosto kadibna aan u sameeyo intaa wixii ka dambeeyay mushkiladu waxay timid golahi dhexdiisa ayaa laba u qaybsamay xubnana waxay taageereen iscadilada oo ninkan iscadilo oo meesha uu ka baxay xubnana waxay taageereen xaalada adag markaas lagu sii shaqeeyo isla markaana xubna badan uu ku fikiraa oo isagu hoggaaminayay ayaa jiray marka xaaladu sida hayd isla markaana heerka ay maraysay waxa mushkilad ay ka timid guud ahaan markaas xubnihii maamulka Catalonia kuwaas oo xukuumadda u horboday marka ay diideyba marka la eego in Bartomeu fursad kale la siiyo oo marka waqti kale ay iyagu helaan siyaasad daraadeed ninkan wuxuu go'aansaday marka in nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu isaga tago waayo waa uu ogaaba leeri xubnaha markaas ku fakarka ah in intooda badan xitaa markaas aysan ismiidaamin galeynin xitaa iska daa inta ka soo horjeeday marka la eego marka dad aad u yar oo fara ku tirisa ayaa markaa taageersana marka waa isla wada daateen xubno markaas qaybta dhaqaale ee waliba qaanuunka ka tirsan ayaa iyagu hadda guddi madax looga dhigay isla markaana iyaga ayaa gaarsiin doona muddada doorashooyinka dabcan xubno badan ayaa soo dhaweeyay hadii uu noqon lahaa ninka Jordi Fari hadii uu noqon lahaa ninka kale Juan Laporta yara kale oo markaas weyn looga yaqaan Barcelona ee taageerayaasha ama xitaa musharaxiinta marka la eego Messi waa ka guuleystay ninka la yiraahdo Josep Maria Bartomeu sababtoo ah Messi dabcan ha dagaal ka dhaxiyay isaga iyo Messi waa door weyn ayuu ka lahaa marka la eego sababtoo ah marka adiga dagaal la gashid Messi dabcan ma sahlana oo qof sahlan waa sax isagu inuu xad leeyahay inuu laacib yahay in waxyaabo badan oo ay xad gudub ay ku noqonayso ay jiraan laakiin Messi waxaan ka hadlaynaa Barcelona nin taariikhdeeda bedelay imisa koob bay haysatay Barca haddase imisa bay haysataa nin wax kasto ku saabsan Barca bedelay ayaad ka hadlaysaa sidaas daraadeed ma aha laacib caadi ah adiga oo sida doonta uu la dhaqmaysid sidaas daraadeed waa ka duwan yahay marka la eego laacibinta kale ee kaamnu joogta taa marka horta uu ogaanayaa ninka la yiraahdo Bartomeu waana laga adkaaday ugu dambeyn Messi marka dhankiisa uu guuleysanayo marba hadii isagu Bartomeu hore ugu guuleystay laakiin kaambiyada hore uun bay ahayd 90 daqiiqo waxaan dhigi karnaa waxa guuleystay ninka Messi kadib markii laga yaabay marka isagu hadda go'aankiisa inuu ka noqdo waayo hadda dhawaan waxay ahayd isagu mid doonaya inuu baxo suuqii ugu dambeeyay marka la eego Messi joogitaankiisa waxay ku xiran tahay in maamulka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona iman doona siday ugu qanciyaan iyo fikir kaga gadaan iyo mashruuca sababtoo ah isagu shuruudo ayuu wadan doonaa shuruudahaas ayuu soo hordhigi doonaa hadii noqon lahayn xidigo waaweyn oo kooxda loo keenayo xidiga iyo tababaraha ama fikirka ayaan rabaa ama dhaqaalaha ayaan doonayaa marka shuruudaha uu la yimaado sida maamulkaasi uu hirgelin karaan ayuu ku xirnaan doontaa dabcan ma jirto wax ka farxad badan maanta ciishkii markaasi dadka haya ama kooxda Barcelona dadka taageera wax uga farxad badan maanta ma jiro maxaa yeelay muddo dheer ay doonayeen maamulka inay ka taqalusaan maamul aad u adag gacmihii baa laga xirxiray muqayid buu noqday mooyane ninka si fudud iskuma markaasi dhiibayn xitaa marka la eego hadaladiisa marka deegtid qof kasta oo shaqada kubadda cagta xitaa oo Barca taageera ma dhaqmin xitaa marka la eego qof ixtiraam leh sababtoo ah
qaabku uu walay ku leeyahay aniga waxaan doonayaa markaas dadka reer Catalonia sidii aan u badbaadin lahaa ama aniga oo qiimeynaya dartadayaan xilkan uga tagay oo aadan soo helaynin hal qof oo difaacaya ha noqdo meel loo jinsiyad kasta ha lahaado luqad kastana ha ku hadlo waxay ahayd marka waxay ahayd xaytaa maskaxda ama cuquusha ama markaasi caqliga qofka Catalaanka ama taageeraha Barcelona iska leego hadalkiisa markaad qiimeyn ku sameysid ninkan kuumaan ayaa kuu soo haray cadaadiska wixii ahaa Bartomeu waa ka soo gudbay maanta Bartomeu meesha waa ka baxay maanta waxay hortaalaa Messi iyo waliba xidigaha kale ee Barcelona iyo Kuman wax kastoo dhaca hadda wixii ka dambeeya iyaga ayaa dusha u ridan doona maxay yeelan ninka meesha waa ka tagay iyaga ayaa meesha jooga marka Kuman wuxuu ku joogi karaa kooxdu in uu badbaadsado kursigiisa in kooxda meel dheer uu ka gaarsiiyo Champions League horyaalka uu keeno waa wadada kaliya la leeyahay waxa uu noqon doonaa mid guuleysta ah xidigahaana markaasi bandhigii lagu yaqaan Barcelona uu ka soo saaro xidigu ay isfahmaan shaqo adag ayaa sugeysa mana aha wax fudud oo habeen iyo maalin lagu heli karayo taana waa adag tahay sidaas daraadeed waan arki doonaa marka xidigaha iyo kasbashadiisa iyo waliba Messi iyo door weyn bay ka qaadan karaan siduu kasbado Messi iyo waliba muddo soo aadan maxay yeelay waa go'aanka rasmiga noqon doona markaas maamulka soo aadan iyo waliba xubnaha cusub ee hadda marka la soo doorto iyaga ayaa go'aan gaari doona waayo mashruuc cusub ee iman doona waxay noqon doonaan mid wadan doona maamul hadii laakiin ninkan guuleysto uu noqdo waxa waa loo ogolaan doonaa ninka Kuman inuu sii joogo laakiin de Messi tiisa bixitaankiisa maamulka cusub ayay ku xidhnaan doontaa marka la eego hadaba horyaalka iyo waliba tartankooduna waqtigii way hayaan u deyn doonaayo haddii aanu ka hadalno kulamada caawa naadiga kubadda cagta ee Juventus iyo waliba Barcelona marka aad eegtid naadiga kubadda cagta Juventus caqligaaga ma galayo naadi weyn oo Juventus iyo naadi weyn oo kale oo Barcelona isa kaalmaha ay kaga jiraan horyaaladooda marka la eego sababtoo ah xaalad adag bay ku jiraan kooxaha waaweyn hadda Jarmalka oo kale Leipzig ayaa hoggaaminaysa horyaalka 13 dhibcood kule marka la eego Spain aad ka hadlaysidba iska hilmaanba Real Sociedad ayaa 14 dhibcood ku hoggaaminaysa 13 Madrid baa iska leh halka Barca waa raadinaya hadda tiraahdina aad ka soo helaysid kaalinta 12aad 7 dhibcood bay leedahay laakiin de kulan baa u harsano iyadoo marka way Madrid 6 bay ciyaartay iyaguna kulan baa u harsan 5 bay ciyaareen laakiin shan markaasi kulan intay ciyaaraan kulamo inay lumiyaan oo intaas dhibcood ay ka lumiyaan su'aalo badan baa la iska weydiinayaa halka Barca ay ku sii jeedo ima Juventus lafsadoodu tabaan maaha mid wax badan ka fiican marka la eego kooxaha kale inta shanaad bay ku jirtaa iyagoo loo gaayay shan kulan ay ciyaareen xataa Milan baa hoggaaminaysa oo aad uga fiican marka la eego xilliyareedkan ilaa hadda sida uu ku bilowday xataa Ingiriisku wax badan kama duwana oo Everton baa hoggaaminaysa hadaba inkastoo Liverpool isku dhibcay yihiin naadiga kubadda cagta Barcelona duruufaheeda kulanka marka aad ka hadlaysid waxa muhiim ah inaad eegtid xidiga Pique oo casaan kulanka ku seegi doona Coutinho oo la sheegay dhaawac markaasi isagu ku seegi doona warar badan baa soo baxay taa Coutinho inuu soo laabanayo in shaxda qayb uu ka yahay isla markaana ay noqon doonto kooxda kubadda cagta Barcelona mid ay heli doonto shaxdii la soo saarayna kuma soo bixin oo Coutinho kama qayb galayo sidaas daradeed waa laba xidig oo ugu muhiimsanaa safka Kuman oo uu wayn doono sidoo kale waxa la qiyaasayaa xidiga cusub in marka fursad ay heli doonaan caawo kale Juventus lafsadeedu marka adeegtid Cristiano oo isagu ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa markaas ee lagu wada sugay kulankeena ka soo muuqdaan isla markaana superstarka horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa la wayn doonaa kadib markii markala baaristii lagu may positive isagu noqday lama heli doono marka Cristiano Ronaldo waan arki doonaa isaguna waxa markaas ka soo cusboonaan kara laakiin ma ciyaarayo rasmi ahaan Messi kama hortagayo Ronaldo oo kulanka labaad ayaan sugi doonaa in markii ugu horeysay ay iska hortagaan hadaba naadiga kubadda cagta Juventus lafsadoodu tabaan kulankii ugu dambeeyay Champions League ay soo adkaadeen laakiin horyaalka ayay ku feen oo barbara ay galeen lafsadoodu kooxda kubadda cagta Barcelona shan gool bay ku soo adkaadeen Champions League klasika ayaa la garaacay nooma duruufaha labada macallin iyo waliba xaaladda ay ku jiraan ma aha xaalado qurux badan waxa darkaysa xaalado mustawood aan wanaagsanayn xaalado markaas dhibaatooyin kala duwan oo labada dhinac haysta mushkiladku waxay yimid labada dhinac ka jira isla markaana dhibaato aan saarnayn ima naadiga kubadda cagta ee Barcelona lafsadoodu kulankan waxa muhiim ah xidiga dhowreen fursad ay siiyaan hadii uu noqon lahaa xidiga Araujo iyo waliba ninka kale ee Langley oo wada ciyaari doona marka alba diyaar buu noqon doonaa kulankan isla markaana waxa diyaar u noqon karaya xidiga Dest oo isaguna fursad la siinayo tabaan qadka dhexe waxay u badnaan doontaa Pjanic iyo waliba Dion inuu ciyaarayo tabaan waan ogahay Busquets wax badan inuu san dhaamin Pjanic labaduba waa ever marka laga hadlayo difaaciyan waa laba xidigo kala daran gaar ahaan marka aad eegtid kubadaha counter attack way ku baasayaan way ku xarakeynayaan way ku dheereynayaan laakiin mushkilka
مشاكل وحو كايستا يا أردية كنترو أتاق مركا لغاها لي مشاكلات كمركا لوادا حديقوا وايهيستا غارهان حديقها مركا كوبا جوجياش وحادو باهانتا حديقوا عجيبا او دقالا ميكرهي هادبا قد كده مستوى بدري وما بدنا يسوي كلان كان المركز لفرصات لسين دونو عياري دونو وحنركي دونا مركزي حدي كا مركز غريزمان يسوي ما أنت بوس كيسي أوف عنا لقيا بين لقوا عليه عاوة سلا مركز نوريه هنك كداش يمسير لقاه ورمريو ترين كاو يسوي إنه فرصة قاطع أما حتى دم بلا لقوا سو بلا عاوة دين عيسي وهو هل استبدنا مديك تيسوي كعياره لقوا دراي حدي كان صفاتي يسوي إنه كلان كا كسو بلا بنكري ما كنيك هلا يراهذو طبعا بيرلو حدي كده ورايا كم غنان دونو كلان كان طبعا بنيوتشي وريبا تشيلينا يا لشيغي انا يغوا حس كبدلان وسورغال لكن هذيك كوبدا عقتها يوفنتوس حديقا دورويست يوفنتوس طبعا حديقا رونالدو وكمغنانيا مراتا يا حاضر ونقون دونا جيسا ويسوغو جوغي دونا وانا حديقا او قترت بدن سببته وحديقا اورد بدن جنبس مركاسي ادو في عن سدو كلو وحوي حميد مواجهه حالي حال كو في عن سدو كلو وحديق ادو ديريا سدو كلو حديقا دريمي سوريال كاترياني مده انو كعياري وحد ليدهي يوفنتوس مده دير بو اسغو مركاسي لجوه طبعا يوفنتوس سدو لقب صدايا لغا هلي هوريال كو صعو كعياري لكن نديغان او كلا عداد اسكن وي كدوانيد لكن اسغو وحا سويدل وا او كتلاب يعني دردر بونو كو سودا هدبا نديو كوبا دعاقت يوفنتوس كولان كان waxay u baahan tahay sidii natiijadeedu ay wanaagsanaa ay wanaajin lahayd horyaalka way soo kufto waa sax laakiin cadaad isku isagu waa biir la wasaaran yahay oo marxaladiisu in badan ma dhaamo ninka la yiraahdo kuman inkastoo guul wanaagsan isagu marka uu gaaray Champions League hadaba biirlo kulankan laga yaabay marka natiijo ahaan isagu inuu ku soo ilaado laba gool iyo saddex maadaama difaaciyan labada kooxood bay kala daran yihiin isla markaana mashaakil uu ka jiro labada dhinac marka 3-2 ayaa laga yaabaa adiga fikirkaaga muxuu yahay halkan noogu reeb imaan nadiga kubada cagta Manchester United iyo waliba nadiga Leipzig waxa uu yahay kulan aad u xiiso badan Manchester United xidigahooda oo idil waa haadir hadii noqon lahaayeen xidiga Bruno Fernandes, McTominay, Fred iyo waliba kuwa qadka dhexe inkastoo aan la garanayn xidigaha qadka dhexe ciyaari doona difaaciyan waa noqonaa golaya waa noqonaa weerarka sidoo kale Martial laga yaabo Cavani isagu fursadin la siicaa inaan aragno markii ugu horeysay isagu lineup-ka uu ku soo bilowday caawa laakiin Van de Beek iyo Matic ayaa rajaynaya inay fursad qaataan marka leego Bruno Fernandes lafsadiisu waa arkay doona marka Leipzig xidigeed ayaa istaan xidiga cajiiba Timo Benarumba ka tagay sidoo kale Aubameyang difaaca ayuu joogaa sidoo kale qadka dhexe aad buu u fiican yahay Sabitzer iyo waliba kuwa kale ayaa jooga Yusuf Poulsen iyo waliba rag badan oo cajiib ayay kooxdan haystaan marka kalsooni fiican bay isku qabaan baa leeyahay xidigahan in wax u nay sameyn kariyaan caaw si shar gareysa xibidin la wadaag salaam.